salaatu wasalaamu calaa sayidina maxamed wacalaa aalihi wasaabi ajmaciin guddoomiye ku-xigeenka xusbiga xogayaha guud mas-uuliyiinta kale ee heer qaran ee xusbiga mas-uuliyiinta golayaasha degaanka ee degmada buuhoodle ee maanta aan halkan kusoo dhoweyneyno ee xusbiga kusoo biiray ee xusbiyada kale kasoo baxay haweenka iyo dhalinyaradaba salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu horta sidii ay u sheegeen mas-uuliyiintii hore ee xusbigu ragga halkan xafladda maanta loogu qabtayna ay iyaguna halkan uga cadeeyeen xusbiga kulmiye anigoo ku hadlaya guud ahaan magaca xusbiga kulmiye iyo xukuumadda ka dhisan labadaba waxaan halkan ku soo dhaweyneynaa si sharaf iyo qadarin iyo maamuus iyo milgale mas-uuliyiinta odayada dhalinyarada halkan maanta xusbiga kulmiye kusoo biiray aada iyo aad baan usoo dhoweyneynaa degmada ay ka yimaadeen ay kamidka yihiin marka ugu <laughs> horeysa waxay ka mid tahay degaamada maxaan ku dhaahda ayee lafdhabarka ka ah xusbiga kulmiye hadday codka tahay doorashooyinka iyo haday tahay taageerada xusbiga iyo hadday tahay barnaamijyadii qaranka somaliland ka soo fulay ilaa iyo kun iyo sagaal boqol iyo koob iyo sagaashankii halgankii intaba qeyb aad iyo aada u weyn bay kamid tahay waxaanaan rajeyneynaa qeybtaas inayna kasii mid noqonayaan wixii hadda ka dambeeya siday awalba ugu hawlanaayeen bay ugusii howlanaan doonaan xusbiga kulmiyada weynu ka warqabnaayo wax xusbiyadii dalkan ugu horeeyey ee ka abuurma xilligii loo gudbay xusbiyada qaranka waxaanu ka mid yahay de laba madaxweyne ayaa laga soo doortay xusbiga kulmiye doorashooyinkii qaranka iyad oo hogaamiyihii ugu horeeyey odaygii xusbigan kulmiye aasaasay axmed siilaanyo laba xili doorasho uu soo mareyoo ku guuleystay xili doorashadii saddexaadna madaxweynaha iminka talada hayaa uu ka mid yahay doorashada dambena waxaynu isku ku tala geleynaa inaynu xili doorashadii saddexaad ee madaxweyne laga soo doorto xisbiga kulmiye hadda iminka arrimaha iminka socdaa waxa weeye dowlado badanoo waaweyn baa hadda ka ololeynaya ictiraafkii somaliland waxaa ka mid ah dowladda ingiriiska oo somaliland la oran jiray markeedii hore rotectrate of somaliland maxmiyaddii dalka ingiriiska uu gumeysan jiray ee lixdankii ka heshay xoriyadda waxaanu dooneynaa markaa ila dalka ictiraafkiisi oo imika wadaantii biyaha way soo dartay isha unbaana isa soo taagan in lasoo saaro dadka qaarna way ka xun yihiin oo waxay u haystaan haddii somaliland maanta la ictiraafo in ay tahay xoolo musabixi usoo kordhay ama xoolo kulmiye usoo kordhay qoladaa meel uma wada soconno laakiin waxaynu doonaynaa inaku inaan majarahaynaa laynaga leexin xusbigani markaa inshaء allah wuxuu noqon doonaa xusbigii ku guulaysta maxaanku dhahdayy dalka itiraafkiisa barnaamjyadeen waynu ka saaraynaa inayn cid cayno barnaamjyadeena waxayn ka saaranaa cid ina cays inaynu cayda ka jawaabno nimba beri dhexdaas wxuu idhi cada maarta mee lala taag wn ar lakin wali cay qoran manan arge cay warada laga akhriayo waxaanu leenahay xusbiga heblayo waa w cay laqora mana ar taariikhda siyaasigaah ee <ion> adduunyada ku jirtaa waa ceeb kuma jirto hadana <más> imika caybugaagta ku qoran baynu <Bondi> <gum> haynaa qaar shala loo dabaal degayey qaar ka horeyay oo dad madaxa maxaanku dahdayy wax ka sheegaya waxaan u malaynayaa dadka halkan fadhiya daayarna way leeyihiin <principe> berigii <im�> halgenka u adkaa dad ku jirayna waywwaayelahayo wax garanayana way leeyihiin dowladii ninkii loodagahaay mahamed sad bare madaxda ka ahaaee ururkii snm ay wada dagaalamayeen wax fara badan baa lais odhan jiray raadyowga codka soomaaliyeed ku hadle mqdisho snmt cidan hayn mu caayi jirin y weli ahmed silaanyo ciddidaa uskaed oo cayda ay aayeen ilaa sagaal iyo lxdankiina dowladdi maxamed saad bare inqilaabka sameeyey waxau ka ahaa wasiir ninkay isugu mucaaradada badnaayeen bu ahaa mar golihii shacabka ee soomaaliya shir lagu qabtay oo laga hadlayay waxaan la ydhaahdo wakaaladaha wakaalado fara badan wakaalada maxaan ku dhahda heblyowakaaladwaaladabwakaalad ciidan badasameye ilanya wa dhaqaalayahao wasaaradaha dhaqaalahana wusoo wada marayo isagu maalinta wuxuu ku doodaya wakaaladahani dhaqaalaha dalka waxbay yeelayaan halaga daayo maxamed saaid beren wuxuu ku doodaye waa guulihii kacaanka u gaadhay wakaalado waasaxan ilaya aad sacabka loogu olihii talyaaniga samey meel qurux badan dad farabadan baa fadhia

bugaagta markaa de kuwa qolyaha kuan wabaanu qornaa aar sil lg cayad w qore a a qorin ag ma da abri maayo md waaabinda sheegi mayo marka mshklada waaw cidda inka waanaga qortan waxan doonna inay wax macnala qoraan oo boqol sanadood laba boqol oo sanadood kun sanadood dadka jir aya macno u samayso qaarna kun sanadood dabadeed baa sidan loo a hadalhaynaya bgaa waa ku qorani mano ma laha bgaa waxa kuqorani waa sidaa iyo sidaa inaku markaa waxanu leenahay marka maxaanku daahda aran hawlahan oo kale ku jiro arintacaaqilku u ka hadlayay hawlaha maanta ina hor yaala dhibaatooyinka qaranka maanta lagu hayo qaramadu waxay soo baxaen markaa dadna dadka qaranka uhalgama ee haga ee kaalinta wax ku-oolka a ka qaata ayuu ka mid yahay dadka qaarna waxay noqdaan dadka qaranka hagardaameeya aya ayay noqdaan taariikhahoo dhanna way ku wada jirtaa xiliyadii maxaan ku dhahda dhibaatooyinka lagu jiray dad qarankoodii hagardaameeyey iyo dad qarankoodii maxaankudhahdasamatabixiyana way jirta walaalaheena maanta inagu soo biirana wynu maaankudhahda waynu soo dhaweynaynaa halganka xusbigana waynu wada adkeynaynaa xiliyada imika soo socota arimaha doorashada ee soo jirana maxaanku dhahda waynu isu diyaarinaynaa aad io aad baan idin hambalyenaynaa qoladii seminaarka uusocday iyo madaxda halkan fadhida gaar ahaan haweenka نوان آذيات بانو حنباليني قولدن وينسود وينين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته <applause>